كولونيل عثمان محمد شالي وحو كودا شاي دقمدا تشارالاقسي قبل كهيران هلادي سند كي كوني يساقال بقولي يسيديد يسودون كي وحو وحبرشاد قران كو كبلا بي قبل كهيران لكن سوغو يرأيه هو يدي وحو يوكحي سيدان كمقالدا مقدشو هالكاسو كبرتاي قران كي يافك عربيقا دبايا قدي سندي كوني يساقال بقولي يكونتو مي يدي ايا وحو كبمد نقدي اردي لوقا تي دوكسي سري وايفوريتان كي سكويشيين دولدها طليانيقا ايا مصر مركي دوكسي قاسي ودمي sanadkii 1960-kii ayaa arday uu ka mid ahaa waxa imtixaan u gashay waxbarasho ciidamada oo dawladda Masar ay bixisay isagoo wax ka bartay kuliyada dagaalka ee dalka Masar sanadkii 1963-kii ayaa waxa uu ka qalin jabiyay kuliyadaasi isagoo ka qaatay shahaadada koowaad waxana uu bartay culuumta militaryga iyo sayniska si gaar ah waxa uu bartay gaadiidka gaashaaman sanadkii 1963-kii markii uu ku laabtay Soomaaliya ayaa waxa uu taliye u noqday guutadii gaadiidka gaashaaman ee fadhigeed u ahaa magaalada Hargeysa waxana xilligaasi uu ahaa laba xidig leh isla magaalada Hargeysa intii uu ku sugnaa waxa uu taliye u noqday ciidan tababar loo furay oo laga keenay meelo kala duwan sanadkii 1965-kii waxa uu noqday abaan duulaha guutadii gaashaanayd ee saldhigeed u ahaa degmada Cadaadley oo dhanka bari magaalada Hargeysa kaga beegan ilaa 90 km sanadkii 1976-kii Cismaan Maxamed Jeelle waxa loo bedelay taliskii guud ee ciidamada ee magaalada Muqdisho iyadoo loo magacaabay madaxii sirta qaranka waxana loo xilsaaray ilaalinta heshiisyadii gaashaandhigga ee dawladdu ay la gashay dawladaha kale sanadkii 1996-kii markii kacaankii militarigu ay la wareegeen talada Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa saraakiishii horumudka ahayd isagoo xubin ka noqday golihii sare ee kacaanka sanadkii 1970-kii waxa uu noqday duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho muddo 3 sano uu maamulayay magaalada ayaa waxa uu ka hirgeliyay waxqabad jidadka isagoo dhisay buundooyin caan oo ku yaala magaaladaasi isla markaasina waxa uu bilaabay dhisidooda dhismayaal taariikhiya sanadkii 1973-kii waxa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu magacaabay wasiirkiisii xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa intii xilka uu hayeyna waxa uu suura galiyay mashaariic lagu xanaaneynayay xoolaha Soomaalida iyo sidoo kale xiriyo digaaga lagu dhaqo oo laga sameeyay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa sanadkii 1976-kii waxa uu ka mid noqday hoggaanada guddiyadii xisbiga hanti wadaaga sanadkii 1982-kii ayaa xubno uu ka mid ahaa oo u badnaa wasiirro hore waxa taliskii kacaanku ku xidhay xabsigii 20 jiro kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka hor yimaadeen nidaamka raggaasi waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore Ismaaciil Cali Abokor wasiirkii hore arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib wasiirkii gaashaandhigga Cumar Xaaji Masalle wasiirkii warfaafinta Dr. Maxamed Aadan Sheekh wasiirkii hore maaliyadda Maxamed Yuusuf Weyra iyo warsamo Juquf oo mar noqday wasiirka xanaanada xoolaha intii xabsiga ay ku jireenna waxa jirdi loo geystay u geeriyooday warsamo Juquf waxa xabsiga laga sii daayay sanadkii 1989-kii kadib markii dunidu cadaadis ay saartay dawladdii uu hoggaaminayay General Maxamed Siyaad Barre markaasi kadibna waxa uu guuray Cismaan Maxamed Jeelle dalka Saudi Arabia intii xilka uu ka hayay dawladdii kacaanka oo uu ka mid ahaa raggii ugu magaca dheera waxa uu xiriir wanaagsan u la yeeshay dalalka Islaamka iyo kuwa Carabeedba si gaar ahna waxa uu xiriir saaxiibtinimo ula lahaa madaxweynihii hore Suuriya Xaafad al-Asad iyo sidoo kale boqor fahadkii Saudi Arabia magaalada Muqdisho waxa uu ku laabtay bishii Oogoos ee sanadkii 1991-kii markaasi oo ay socdeen dagaaladii sokeeye markii dambe waxa uu guuray waddanka Australia xogta la xidhiidha taariikh nololeedka Cismaan Maxamed Jeelle waxa inta badan aanu ka soo xiganay wareysiyo uu bixiyay waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxa ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa